iyo mas-uuliyiinta heerka degmo dhallinyarada quruxda badan leh sportska ah aada iyo aada baan u salaamayaa. Salaam kadib, halkan waxaa inoo yaalla kolley arrinteennu waa xaflad sporti. Xafladda sportiguna waxaa inoo qabtay Cumar Sayid iyo Maxamed Yuusuf baa arrinta soo abaabulay, maareeyahana bixiyey soo diyaariya hawshan. Maareeyaha horta haddaynu nahay reer Maxamed Boogaal, toona uma hadlaqaynaa anigu dee reer Maxamed Boogaal ahay. Marka waa inuu ma hadlaqaynaa, in badan baynu xagga meelaha eegaynay. Waxaan filayaa inaynu maanta marka labiyo toban guruub la siiyo dres, wixii ka dhinaana loo doono inay noqon doonto mid aynu isku xidhanno innaga iyo ciddii waxayna siisaa. Waxaan halkan idinka sheegayaa oo doonayaa inaad xusuusiyo degmooyinka waxaynu dheernahay, haddii inaynu ka faa'iidaysanana xaq u leenahay, garoon baynu leenahay. Yani gelinka hore iyo gelinka dambe ku ciyaari karo soomaacaynka, garoon baynu leenahay. Garoonkeennu baahidiisa waa la sheegay, waana la ballan qaaday wixii in wax laga qabto. Innaguna kulli waynu dadaalla waynagii waxyaabaha yarna seeska yar iyo biyo joojinta wax ku samaysanay, waanaanu sii dadaali doonaa innaga lafteena wixii laynooga baahaya waynu qaban doonaa soomaacaynka. Waxaa kaloo ku jira oo jira muddadan dhoweyda u dambeysay wixii ka horreeyey Maxamed Booga garoonkiisa, waxaa ka dhici jiray inay tiimamka kubadda ciyaaraya isqabsadaan oo kolba biraha la fujiyo oo haddana laydin garna loo garnaqo oo dabeedna ay markaa noqoto haddana in marka la heshiiyo aynu dib u taagno. Muddadii u dambeysay marka ilaa muddo sanad ku dhow ilaa 9-10 bilood meelahaasa may dhicin waxaynkaasi soocaynka ma ahayn. Waxa weeye waxa laydinka baahan yahay haddaad doonaysaanna horumar gaadhaan, in aan marka u horeysa asluubta iyo nabadgelyada iyo wanaagga aad ilaalisaan. Had iyo goorna aanay idinka muuqan caadifad meel kale u socotaa ama wax khaldani aanay idinka muuqanin oo ay ahaato wixiin inay ku koobnaadaan halka aad joogtaan iyo hawsha a haysaan, inaa maskab wanaagsan ka gaadhaan oo heer gobol iyo heer maxay haday jumhuuriyadeed ba u ciyaartaan. Marka tan maxay haday caasimada kahalisteedana waxaanu samayn doonaa insha allah inaan ku guuleysano inaan ka mid noqono tiimamka ciyaara ee garoonka ku ciyaara stadiumka inaan ka mid noqono. Waa goor gaaban, kolay hadalkeedana uu gaaban yahay, rag badan oo iga dambeyn doonaan haddii alla ilaah. Waxaan idin sheegayaa sidaa wanaagsan imanka u socono hawsheenna u socoto, odayaasheenna iyo dhallinyaradeenna iyo sportskeenna iyo wixiina ay wada socdaan aynu nabadgelyadeennana u ilaashanayno. Degmana degma nabadgelyadeeda uma ilaaliso, innagaa laynooga baahaya inaan wixii xun iska qabanno waxa wanaagsanna inaanu qaadanno. Waxaan ruuniyaa adeerayaal inaynu sidaa wanaagsan ee nadiifta ah maamulkeennii degmada iyo taliskeennii biliiska ay isku xidhannahay, wax dhibaato aanay garoonkeenna uga dhacayn, cidis haysataana aanay jirin, sistemkaa wanaagsan aynu isticmaalayno. Soo inaynu ku gabagabayno maaawsheenna maydla tahay sidaa inaynu si wanaagsan inaynu wada shaqayno weeyaan. Aada iyo aada baan idin salaamayaa. Qoladan xafladda loo qabatayna aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.